ee ku dhacday ifta yusuf abdalla oo ahayd hooyada gan magaalada jigjiga oo markaa intay umulka baxday 45 ciisho wiil jiray laga xaday qisadani ugu bay ku ahay dadkana aad bay uga yaabisay commentiyada ugu badan ama faloyinka ugu badan ee loo soo dhigay waxa ahayd inaan soo helno muqaaladii isbitaalka referralka ah ee magaalada jigjiga ay hayeen laba maalmood oo markaas daba soconay booliska iyo maamulka referral hospitalka magaalada jigjiga hadda ayayna soo gareen muqaaladasi intina la socon qisada ifti yusuf abdalla waxa ahayd qiso ku bilaabatay in gabar umul markaa ah inay dumashadeed u keento haweenay markaas ay leedahay way idan caawineysa duruufii dhaqaale ee markaas haysay waxay ku degdegtay iftu inay markiiba u hoggaansato waxay u sheegaysay qofta dumarka ah ee dhacday ilmaha waxay iska soo raaceen markay dumashadeed u geysay iyadoo dumashadeedna looga soo tagay laba ciyaal oo kale ay iftu dhashay inay soo aadaan referralka waxay soo qaateen bajaaj waxa loo yaqaano waxay yimaadeen referralka galabnimo ay ahayd bisha waxay ahayd 13ka bishii July waxaa laga joogaa baan filayaa 18 cisho ama 17 cisho oo August ayaan hadda ku jirnaa oo 17 galabnimadaasi marka ay soo gaareen isbitaalka ayay iftu marka ay soo gaadhay isbitaalka inta aysan kadinka hore gudaha markii la soo galay deerka la soo dhaafo kadinka ayay ku tiri igu siisu sida ay noo sheegtay waan soo miisaamayay halka ayay ugu dambeysay hadaba muqaalka ayaa waxaanu ka soo helnay isbitaalka referralka ee magaalada jigjiga ee Sheikh Xasan Jabbar muqaalka koobaad ee ay duubtay kamerada ee afafka hore ee isbitaalka hayso ayaan hadda idin daarayaa waa xilli galabnimo ah saacadu waxa ay maraysaa in 4:00 galabnimo iyo qadar 10 daqiiqo ah sida idin muuqato xaaladu way kala degan tahay dad ayaa isbitaalka soo galayo kuwa ayaa ka sii baxayo muqaalkaad arkaysaan waa isbitaalka afafkiisa hore dhawaantan markaas la habeeyay ee malaayiinta ay ku baxday muqaalkan sida idin ka muuqato dhinacan bidix ayay ka soo socdaan dhalinyarada labada qof ee ka soo horeyso waa iftu iyo naagta ilmaha ka xadi doonta qofta hadda hore u soo degdegtay ee shalmada cas qabta waa qofta ilmaha qaadatay iftu way ka dambaysaa waxay u soo socdaan qaybta la yiraahdo adult emergency ama meesha bukaanada degdega ah la keeno ee dadka waaweyn muqaalkan wuxuu na tusayaa in galabnimadaasi ay ka soo galeen dhinaca bidix isbitaalka ganjeelka yar ee ku yaalla ayay ka soo galeen bajaajyadaasay soo dhex mareen saddan dib idiin tuso waa isla socdaan waxa weye dhalinyaro ayaa ka dambeyso sida muuqatana dhalinyarada islama socdaan labada qof ee dumarka a weeye way soo tallaabsadeen weliba waxaa lugta lasoo hormartay oo soo hormartay qoftii markaas ilmaha dhacaysay xaggee bay tageen muuqaalka labaad ayaan gelaynaa muqaalkan labaad waxaa duubtay kamerada xagga reception ka sii jeeda ee kadinka laga soo galo adult emergency-ga ama qaybta xaaladda degdega ee dadka waaweyn gabadha marada madow ee shalmada ee soo laafiyoonayso waxaa ka dambeeyay ee banaanka taagan waa iftu iyo haweeneyda ilmaha ka dhici doonta waa wiil 45 cisho jira waxay ka dhaadhicinaysaa sida iftu waraysiga hore ay noogu sheegtay in ayada aan loo ogolaanaynin oo ay ilmaha ayada soo qaado ay u miisaanto iftu maxay hore ugu soo sheegtay iftu siday noo sheegtay waxay ku tiri waxaan isbitaalka kaaga qaadayaa hay'ad joogta quudinta ilmaha kirada guriga sida mararka qaarkood sheegaysa iftuna waxba bal taabsiyey wata wiilkan qofka ka dambeeya ee ilmaha wata waa haweeneyda ilmaha xadi doonta markii ugu dambeysay ay wada hadleen waxaan u malaynayaa halka igu sii sug bay tiri isbitaalka dhismihiisa marka laga soo tago daaradda halka laga soo galo ayay taagan tahay iftu way soo dhaqaaqaysaa halkan waa meesha ay taallo receptionka ee dadka isbitaalka soo galo xugta lagu siiyo way la laafiyoonaysaa dhinacyahay dhowraysaa kadibna waxay u leexatay dhinaca receptionka oo marka isbitaalka soo gashid dhinaca midig kaa qabanaya muuqaalka intaas ayuu tusinayaa mar labaad idinku celiyo iftu iyo ayada daqiiqadahaas ama sekanadaas ayay isweydiinayaan halkaasii taagno iftu waa qofka ilbaabka haysta ayadana ilmihii ayay lasoo laafiyootay waxaan idinku soo daynaynaa footagekan ama muuqaalkan si aad u caawisaan iftu muuqaalkanna aad si badan u sheergaraysaan o isku gaarsiisaan qofka xataa haddaad wejigeeda idiin muuqanin laafyaheeda xataa haddaad inay gartaan
hadii ay wali ku jirto xindaabka ee deegaanka Soomaalida oo aysan ka baan u jeedadaan ugu tagnay ee oga soo qaadanayna ay ahayd in aan ifino ee muqaalka in wajigeeda ee qaab dhismeedkeeda socodkeeda si un tilmaam ay ugu helaan ee hay'adaha nabadgelyada muqaalka saddexaad aan tagno markii halkaas dhaaftay waxay aaday ee gabadha ilmaha xaday ee qaybta ciyaalka ayay sii dhaxmartay waxaan muqaalka saddexaad aan ku tusineyna waa ayadoo qaybta ciyaalka sii dhaxmareyso deetana aadayso ee meesha loo yaqaano ee gastrologyga ee sida dhalinyarada muqaalka markan ka soo qaaday referral hospitalka qaybta ICT-ga ay sheegeen waxay martay meel khaldan oo waxa soo celiyay ee qaybta ee gastrologyga deetana dib ayay uga soo laabaneysa muqaalkan inta yar ee uu tusayo waxa weeye ayadoo markaas gadaal eegaysa oo dhaxmareyso qaybta emergency-ga caruurta inta ayuuna tusinaya wali wajigeeda si fiican looma arko muqaalka ugu muhiimsan waa kan afraad oo soo socda ana idan tuso muqaalka afraad wuxuu muujinayaa ayadoo ka soo laabatay marka ay ka soo go'day ama ay ku dhammaatay qaybta gastrologyga deetana waxay u soo baxday dhinaca reception-ka ama qaybta radiology-ga ee raajada iyo waxa la isku saaro waa tan muqaalka way soo laafiyoonaysaa mar walba waxa weeye dhinacyada eegaysaa dibba eegaysaa waa qoftan marida cas madaxa ku wadato shalmada cas ee baatiga aan filaya inay tahay ama shiidka marada ku wadato halkaa ay marayso waa meesha ugu insha allah inaad usheer garaysaan bal hooyadaas dhibaataysan ilmaheedii laga qaatay bal si un inaan maaragtaa aan uga qayb qaadano sidii loo heli lahaa naagtan daalimada ee ilmaha yar ka xaday waan islaamayaa waxaan rajeynayaa inaan muuqaalka maaragta meel fog gaarsiisaan aad iyo aad baan isalaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh